kulamadii ugu dambeeyey waxaad moodaa ciyaartoygu inuu daal badan ka muuqday ka gudoomiyahan kulamo kalena ay soo ciyaarayeen oo dalka Itoobiya oo kale ciyaartoy badan ay kaaga maqnaayeen taa laftirkeeda maan la oran karin hoos u dhaca labadii kulan ee ugu dambeeyey inay qayb ka tahay aad iyo aad maadaama tiimkan maaliyadda Hargeysa ay ahay tiimkii horyaalka qaaday Hargey waxa uu yahay Itoobiya kaliya ma aha Jabuuti iyo Soomaaliyaba ciyaartoyda inta badan laga soo dalbanayay ugu yaraan 10 ciyaartoy ayaa laga soo dalbaday Itoobiya laacibkaagu la soo dalbaday inaad joojisana waa adkaanaysay laakiin alxamdulillaah tartankii Itoobiya maadaama uu dhamaaday waxa loo soo noqday tartankii ka socday caasimadda ee kooxaha heerka koowaad waxay ku tusaysaa ciyaartoydu maadaama daal badan tirsanayeen nasasho badan ay galeen awgeed awood ay maanta soo bandhigeen waliba saasay ciyaartoyda qaar ka mid ah aanay ciyaarin kuwii uu ahaa inta badan lagu xisaabtami jiray qaarkood badan maanta ciyaarin waliba marka alxamdulillaah ilaahay baa mahadnaqay baad u maasantahay gudoomiye